walaalayaal, sunnatullaahi fii khalqihi waxa weeye dadka nebiga caaya sallallaahu calayhi wasallam ma waaraane way halaagsamaan, ma waaraan ee way baaba'aan. Inna shaani'aka huwa al-abtar. Wuxuu sheegay sheikhu lislaam ibnu taymiya raximahullah, wuxuu yidhi dhulka shaam markay dadka muslimiinta ah ay furanayeen waxay ii sheegeen buu yidhi, waa waqtigiisi iyo zamankiisii buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi dad badan oo culimo ah ayaa waxay sheegeen oo lagu kalsoon yahay oo akhyaara oo dagaalada ka qayb galay ayaa waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa hal dhufays oo ciidankii Ruum waa kuwa hadda reer galbeedka ah ay ku jiraan, dhufays ay ku jiraan ayaan hareereyn jirnay. Waxaa laga yaabaa inaan hareereyno muddo bil ah ama ka badan oo aan awoodi weyne inaan furanno, ama magaalo dhan inta hareereyno bil ya ka badan aanan gudagelin. Sidaas aan ugu sugannahay oo aan annaguna aan weerar u nahay ayaguna ay difaac u yihiin ayay waxay caayinayaan buu yidhi nebiga sallallahu calayhi wasallam. Markay nebiga caayaan ayaaba magaalada noo furantaa bay yidhaahdeen. Jabka wuxuu u bilaabaa markay rasuulka caayaan sallallahu calayhi wasallam. Waxaana la ogaaday bay yidhaahdeen marar badan oo rasuulka ay caayeen sallallahu calayhi wasallam in maalin iyo laba maalin wax ka badan aysan qaadan in laga adkaado, laga qaalib noqdo, la jebiyo. Maalin iyo laba ka badan ma qaadan jirin. Walidaalika waxay yidhaahdeen dadka muslimiinta ah ee la dagaalamaya Roomka, waan ku farxi jirnay bay yidhaahdeen markay nebiga wax ka sheegaan annagoo ka xun in nebiga la caayo sallallahu calayhi wasallam. Ayaan haddana dhan kale waxaan dhihi jirnaa fatxi baa soo dhow, rasuulkii caayeen sallallahu calayhi wasallam allah ilaahay haddan magaaladooda furanaynaa, haddan carigooda qabsanaynaa ayaan dhihi jirnay buu. Sidaasay soo naqliyeen dadkii dagaalada ka qayb galay. Marka sheikhul islaam ibnu taymiya wuxuu leeyahay ilaahay waa ka argudanayaa subxaanahu wa tacaala kuwa rasuulkiisa caaya, qur-aankana waa ku caddahay ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka argudanayo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamna way ku caddahay. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, qofkii welikeyga la olaytama xarbi iyo dagaal baan ogeysiiyey buu leeyahay allah subxaanah wa tacaala. Hadduu ilaahay kula dagaalamana waad halaagsantay. Marka faransiiska iyo guud ahaanba reer galbeedka iyo gaalada nebigeenna wax ka sheegaya sallallahu calayhi wasallam, waxaan rajaynaynaa inay noqoto meeshay ku baabi'i lahaayeen oo ay ku halaagsami lahaayeen dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam jeclaada u hiiliya diinkiisa barta, siiradiisa nebiga sallallahu calayhi wasalaam barta, ku dadaala inaad dariiqiisa raacdaan calayhi salaatu wasalaam, baahiya oo faafiya siirada rasuulka sallallahu calayhi wasalaam. Dadka bara